xildhibaan yahya amin abdullahi ararse oo ka tirsan golaha wakiilada somaliland kana soo jeeda gobolka gabley ayaa sheegay in deegaanada seemaal iyo boorku oo muddo dheer ay ku muransanaayeen gobolada awdal iyo gabley ay yihiin kuwa ka tirsan gobolka gabley xildhibaanka oo maanta warbaahinta ugu waramaya magaalada hargeysa ayaa yidhi inaan ka hadlo oo aan wax ka sheego shaqaaqo ka dhacday deegaanka boorka iyo seemaal labadii cishe aynu soo dhaafnay halkaas oo khilaafka ka taagan labada beelood ee wadwadaagta leh ee wada degan ay muddo dheer oo 33 ah ay soo socotay. Dowladihii Soomaaliland iyo shacabkuba way ka hawlgaleen, go'aanana waa laga soo saaray dowladdii Cigaal iyo dowladdii Riyaalaba. Go'aanadaas miiska yaalaan welina lama fulin. Deegaanada boorka iyo seemaal waa la yaqaanaa, beerta iyo guryaha iyo ceelashaba ciddii lahayd waa la og yahay. Cadaaladduna waxay sheegaysaa dee in ninkii waxaa lahaa marka horeba uu xaqiisa helo. Seemaal iyo boorka waxay ka tirsan yihiin gobolka Gabley oo ahna deegaan doorashadeydii ka xildhibaan ahaan. Waxaa xildhibaanku ku baaqay in la damiyo shaqaaqo halkaasi ka taagan isagoo xukuumaddana u soo jeediya inay fuliso go'aamay hore u soo saarin xukuumaddii dalka soo maraya. Waxaan markaa dowladda ka codsanayaa in ay khilaafkaasi soo afjarto oo ay xalka gaadho, ay fuliso go'aamadii hore ee miiska saarnaa sida halka looga gaadhay khilaafaadka ka dhacay Soomaaliland meelaha kaleba. Inta khilaafkaasi lasoo afjarayo ay dowladdu xalka gaadhisana iyadu ay gacanta ku hayso. Gunaanadkiina waxa uu labada beelood ee wadwadaagta kala deganna gobolada Gabley iyo Awdal uu u soo jeediyay inay ilaashadaan nabadgelyadooda islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo ku keeni kara khalkhalinta nabadgelyada iyo weliba wada deganaashooda.